أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادا ورك الدورنمي أعلن سيدة ميديا ودورنمي سبدي أقضب حساسي أي نوصة صعود فضلاً نلاتشوك ميدوغا مشارحين كمعارض تاو الدقنين علوس قدل مدحوينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجي إسلام مركاسينا سوجيديا إن محكمة لصارو دادكي كلوك طلها دلكي إكران تهليل فارح فرماجي يروبل أو كلن حساسي يا شيء ankor ay golaha midowga musharaxiinta Soomaaliya ayaa 8 qodob ka soo saaray xaaladda xasaasiga ah ee dalka ka taagan ee ka dhalatay isku daygii madaxweyne Farmaajo uu ku hor istaagay inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeeda kulan degdeg ah ayay isugu yimaadeen golaha midowga musharaxiinta iyo wada tashiyo badan oo ay sameeyeen ayaa ku soo gabagabobay magaalada Muqdisho kulanka iyo wada tashiyada waxaa looga dooday leeskuna weydaarsaday afkaar ku wajahan xaaladda dalka gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee qalqalka siyaasadeed geliyay dalka كو قلو ووحو سبو إحلا أقرب تاقن يهي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي أو مسؤولية دا أمنiga يدورو شوينيكا ميل فقارة أهي كلا وريغي كدب مركي مدحوينة مدحليت كيسا دماذي أو كفشل ما يقبش دا دورو شوينيكا دا فوران حر إيا حلال أهي أو وقتي جيدا كو دعضا labo guruhu wuxuu ku garab taagan yahay ra'iisul wasaaraha in kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu sameeyo baaritaan hufan eedaysanayaashana si degdeg ah loo horgeeyo maxkamadda awoodda u leh ka gungaarida iyo qaadista kiiskani saddex guruhu wuxuu cambaareynayaa talaabooyinka uu madaxweynaha mudaxiladkiisa dhamaaday ku carqaladeynayo cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil iyo gabaadka sharci darrada ahi uu siinayo eedaysanayaasha kiiska loo haysto sida Fahad Yaasin Jiis Mareexan iyo Bafila Soomaaliya afar guruhu wuxuu la socdaa dhaqaaqa uu gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku doonayo dib u soo nooleynta golahii shacabka ee mudaxiladkiisu dhamaaday iyadoo la doonayo in lagu carqaladeeyo dadaalka ra'iisul wasaaraha laguna hor istaago cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda shan guruhu wuxuu xusuusinayaa Maxamed Mursal inuu horey ugu fashilmay mu'aamaraadkaas dalkana halis u geliyay colaad sokeeye kadib markii uu meel mariyay muddo kororsigii labada sano ahaa ee uu dalbaday madaxweynaha mudaxiladkiisa dhamaaday Maxamed Cabdiraxmaan farmaajo isla markaasina fashil uu ku soo dhamaaday lix guruhu wuxuu uga digayaa gudoomiyihii hore Mursal in uu mar kale dalka geliyo colaad sokeeye wuxuuna guruhu ka waaninayaa inuu dib ugu istaago shirqoolada lagu carqaladeynayo howlaha doorashooyinka dalka iyo ra'iisul wasaaraha todoba golaha midowga musharaxiinta wuxuu ka codsanayaa golaha wadatashiga qaran in ay tixgeliyaan codsigoodii wax ka beddelka qodobka ka mid ahaa habraaca doorashooyinka oo u baahan in dib loo saxo iyo in ay dadajiyaan dhammaystirka doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka sideed golahu wuxuu bogaadinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawi Xuseen oo fursad siman siiyey liiska tartamayaasha doonaya kuraasta aqalka sare oo ah sida saxda ah oo doorashooyinka loo agaasimo waxaana u rajaynaynaa in ay doorashooyinkaasi si daah furan oo niyadsan ay u dhacaan ugu dambeyntii golahu wuxuu ugu baaqayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka garabna ku siiyaan ra'iisul wasaaraha in uu waajibaadkiisa ku guto sidii loogu igmaday ugu dambeyntii waxay u jeediyeen madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdiraxmaan Farmaajo in uu qalalaasaha ka yareeyo dalka Soomaaliya dhinaca kale xogtii ugu dambeysay dhexdhexaadinta Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya magaalada Muqdisho waxaa weli ka socda dadaallo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha mudaxiladkiisa dhamaaday Maxamed Cabdiraxmaan Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dadaallada ayaa waxaa wada madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo Qoorqoor iyo Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xalay kulamo kala duwan la yeeshay labada mas'uul wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in saacadii la soo dhaafay uu kulan ka dhacay Fila Soomaaliya Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa kulankii ugu horeeyay oo saacado badan qaatay la yeeshay ra'iisul wasaaraha waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda aanay wax natiijo ahay oo la taaban kara kasoo bixin kadib saacado ay wada hadleen ila wareedi lagu kulsoon yahay oo ah heshiis calan sida media ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha uu weli mowqifkiisa iyo go'aanadii hore ku adkaysanayo maadaama uu mas'uul ka yahay amniga iyo siyaasadda dalka sababtuna ay tahay in Farmaajo ay sharciyadii ka dhacday qodobka Roble ku adkaysanaya ee uu sheegay inaysan jirin meel uu uga laabto ayaa waxaa ka mid ah shaqo ka ceyrintii Fahad Yaasin in Bashiir Goobe uu yahay taliyaha NISA in Cabdullaahi Maxamed Nuur uu yahay wasiirka amniga iyo in kiiska Ikraan Tahliil ay baarto maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kuwii ay ku caddaatana sharciga la horkeeno intaasiba waxa uu yiri lama taabtaan waaye dhinaca kale Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa sidoo kale xalay kulan la qaatay madaxweynaha madaxa adag ee Farmaajo isla markaasina wax faahfaahsan lagama helin si kastaba waxaa horey loo ogaa in Farmaajo uu raalli ka yahay xilka qaadista Fahad Yaasin balse uu doonayo in kiiska Ikraan Tahliil aan la baarin oo halkaasi lagu damiyo qoyskeedana diyo la siiyo
ما عدا سلطة فرماجة او عدا لدى او قد ديدن يهي قبدا سيار اي لدولمي بلس وحاجرتوهن اه ان كيسكا او دالين كارو فدي حدوين او إساقا تابان كارا إسلام مركاسين قدها في الله صوماليا بلغا سو أبابولي ان قبدا سيلا ديلو سيدو كلا فرماجة ايا ديدن حلق قادست وزيرك امنيق حسن حندوبي بلس وحا سورقال اهي ان او اقبالي كارو ان بشير قوبة او نخضو تليها نسا سيكا سبها اهاتي مدح وينها مدح عدك مركي لبات ايو دالك قلين ايا دقال سوكوية ايا بربور آن لغا سوكوة كارين فضلاً دب أداور كيني هوري اي علان سيد الميديا حوك حساسي رئيس الوزاري روبلي او عيد مقار اهي دول ديجي حفيسي كتير سن نسا اسلام مركاسين افقن بكل وريق ايا قيبها اوغو مهيم سن اي هيد النبسوغيد دا اي سردون كقرنكا مقالة دا مقدشة ايا حالي لغا دريمي سان سان ادو حوكان اسلام مركاسين دادك شعب كاهي ادو عبسان ايين سيدا اي علان سيد الميديا وشيغن الى وريديو لغو كالسون يهي عيدا مقار اهي وكاتر سن عيدا كاوران اي هيد دنبا سوغيدا صوماليا ايا لغو وريديو سوغيدا امنiga قيبا مهيم اهي وكاتر سن حارون تانيسا كدب مركي اوود دودا لوبا بعدigi وايي حوكتان هلنا ايا تلما ميسا ان حفيسك اقاسي مهان نيسا حفيسك ماليه دا حفيسك ديوان كا ايا حوغها قيبا مهيم اه ايا قيبت في اي بي دا هيد دنبا لدجيي عيدا كاسي كدب امركا صوبحي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي سيدو كلا حوكتان هلنا ايا انتاسي كد reysa in gaari kasta oo xarunta galaya ama kasoo baxaya la baarayo sidoo kale waxa la baaraya dadka galaya iyo kuwa kasoo baxaya iyadoo dadka iyo gaadiidka gali karana ay aad u xadidan yihiin sargaal lagu magacaabo maxamed xasan oo ah taliyaha ciidanka waran ee hay'adda nisa isla markaasina daabacsan rais wasaare roble ayaa la sheegay inuu aad u adkaynayo amaanka xarunta gaar ahaan qaybaha ugu muhiimsan ee xogta iyo xafiisyada hay'adda sidoo kale xafiisyada oo ku shaqeyn jiray fahad yasiin isla markaasina waxa la doonayaa in gabi ahaanba cadeymaha si la badbaadiyo goobaha ay ciidanka sida gaarka u ilaalinayaan waxaa ka mid ah dhowr qaybood oo xafiisyo u badan kuwaasi oo marba qayb uu fariisan jiray taliyihii hore ee hay'adda nabadsiga Fahad Yasiin sidoo kale waxaa goobaha aadka loo ilaalinayo ka mid ah qayb deegaan ahayd oo uu deganaa Fahad Yasiin iyo shakhsiyaad marti u ah isla markaasina halkaasi wax kasta oo dalka loo qorsheynayo oo ku sameyn jiray arintani ayaa daba joogta baaritaankii kiiska igraanta Haliil Faarax oo la tuunsan yahay in afduubkeedii iyo dilkeedii ay sabab u ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan sirdoonka Soomaaliya lagana cabsi qabo in la burburiyo cadeymaha la xiriira kiiskaasi si kastaba ha ahaatee shalay ayuu magaalada Addis Ababa soo gaaray taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Fahad Yasiin Xaaji Daahir oo ah gacan ku dhiigle aad u weyn isla markaasina wararka qaar ayaa sheegaya in uu farmaajo wax ka og yahay Roble ayaa doonaya xarunta nisa in gabi ahaanba hal warqad laga qaadin ama cadeyna la burburin isla markaasina waxa uu doonayaa in gacantiisa ay ku soo wada wareegto dhinaca kale waxaa xalay soo baxaya warar sheegaya in la diyaariyay ciidan tiro badan oo la rabo in si xoog leh ay ku galaan xarunta nisa fariin dhanka whatsappka ahi oo ay isku direen kooxo xildhibaano iyo saraakiil ayaa muujinaya in abaabul xooggan iyo ciidamo uruursi ay xalay ka socotay iyadoo jidadka waaweyn ee magaalada la damcay in gabi ahaanba la xiro hase ahaatee arrintaasi waxaa ka warhere ra'iisul wasaare roble iyo saraakiisha amniga qaybta daabacsan si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho aad ayay u cakiran tahay wanwaantii farmaajo iyo roble ayaa iminka wax natiijo ahi laga gaarin dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka